بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داوديال ملك سود دولة دعالة كجوكتان وايرو تي في وبرنامج ديني ولي وحن كجنا دبال دقية دا ولي وحن دول تاغن هاي مالمه حسكا تضويل لباتنك جون حرية دا قادة جمهورية دا جبوتي وحن مانتا كهل دونا حرية دا سي يوحا لغا دحلي وحن كهل دونا تاريخ وحنو كهل دونا أرما بدن أو رنتي أي تهي إن دادكو وحكو غادان barnaamijka waxaa igu martay oo aan shaashada ku cusbeen professor Hussein Ibrahim Xumed oo ah bara sare oo wax ka dhiga dalka Faransiiska gaar ahaan Paris Hussein waan aqoonyahan daayar oo inta badan wax ka qora arrimaha siyaasada geeska Afrika Hussein ku soo dhawow Ayrotv marka koobaad waad mahadsantahay walaalkay Faisal Abroon Ayrotv way iska mahadsantahay waa ku soo dhawahay waayahay Hussein soo dhawayn kadib waxaan doonaynaa bal marka koobaad walaalaha reer Djibouti ayaan u hambalyeynayna xurriyadaasi ay haystaan maanta waxa jira dad badan oo u soo halgamay dalkan waxa jira dad badan oo u soo dhintay nasiib darro dadkaasi inta badan laga ma hadlo xurriyada dadkii wadankan keenay dadkii gaalka la dagaalamay dadkii taariikhda ku lahaa inta badan laga ma hadlo bal marka koobaad waa maxay baad isleedahay sababta aanan looga hadlaynin dadkaasi soo dhawo mar kale waad mahadsantahay walaalkay Faisal Abroon horta hambalyo sanad guura ayaa maxaa lihada u gudbinaya familiyaashii ciyaaladii xaasaskii haweenkii ummaddii dadkoogu badirada Djiboutay u soo halgameen oo liska iloobay maanta iloogaana waxa keenay ninka idiloo yacni taliska haysta la yiraahdo Ismaaciil Cumar Geele diktatoorka ah nin shicibka Djiboutay soo dartay maaha waa nin shisheeye ah biografigiisa haddaad iska qaadatid internetka iskaga taallaa waa nin nooga yimiday dirdhaba waa nin Itoobiyaana nin waddanka wax yacni ka yaqaana maaha nin taariikh yaqaan maaha waa nin gumeysiga basaas buu u ahaan jiray weli gumeysiga yacni ku shaqaysta basaaskii buu iska yahay raggu soo wala kaxaystay agtiisa iska wala joogana waa dad wala shisheeye ah kuu doono ha noqoto dadkii waddanka uu iska wala firxiyey marka dadkii waddanka waxay yihiin in iska gaajoonaysa in aan la xirxiray iyo in caynkayga waddankoogii uga soo baxsaday oo waddamada dee jooga Yurub noqota Mareykan noqota waayahay waxaan doonayaa inaan wax ka weydiiyo bilowgii Jamhuuriyadda Djibouti ka hor intuusan gumaystahay iman Djibouti meesha maanta ku taal dalka Djibouti waxaa jiray xiriir qoto dheer waxaa jira siyaasiyiin waaweyn oo aan ka xusi karo dhinaca qoomiyadda canfar Bourhan be dhinaca qoomiyadda gadabuursin aan ka xusi karo Haji Diide xiriir baa ka dhexeeyey bal labada qof sida isku ahaayeen iyo waxa ka dhexeeyey iyo markii Djibouti la dhisayay kaalinta ay ku lahaayeen wax nooga sheeg wallahi waxa waa taariikh iska qoran waa taariikh ku taala meel kasta waa taariikh ay iska yaqaaniin ummaddu idin gumeystiga idin uu soo qoray afartu kulliyoom caynkan u sheego maanta jamhuuriyadda Djiboutidana la sheegayo dhulka Djibouti 90% ayay iska haystaan afartu beriga waxay iska deganaanaysay Zeylac inkastoo Zeylac waxa ugu badnaa gadabuursi marka gadabuursi iyo afartu waxay ahaan jireen walaalo waxay ahaan jireen dad maxaa la yiraahdaa haween weydaarsada marka Bourhan be iyo Haji Diide maanta waxaa la yiraahdaa kuwan nooga yimiday Itoobiya waxay ka leeyihiin Haji Diide carab buu ahaa Haji Diide carab maaha Haji Diide wuxuu ahaa nin Suudaana wuxuu ahaa nin Samro yacni Saciida wuxuu ahaa nin yacni karaamo weyn leh gumeystigu hoostiisu ima jiray
قالوا حل جاي محل هذا السودان كأبوخي رجم ساعد يسافر حيين ويمدي مقالة جيبوتي ماشي جيبوتي جيبوتي ما يهين ويحط جزيلة ورقبو إسكالس حيحتاي وجاسك قد بوسجا حجديد نو حويري ماشنا يمدي مقعسي نبوش حجديد وحول وإن إسكسي سيد مقع بعد حرب الصومالية، كوت فرانسيز دو سومالي. بورهان بي يحجديد وحي هاين. بورهان بي باير ميا مقع أفردنا هلوغو دربوري. مركا حجديد اياري بورهان بي عيكي يعني او آموسينا أصحاب تنوى او دحيسي. قوميستيجي بريو كالاتا ورا غد ساعد لسحيحيي. وحي لهذه نكن عاوة عن دالسينو سيو بري نووسو كاليهن سبحان ما دي ماشا حلقة قاليسكو يمي دي قال كي وحوري هايي قد بورسيكي واكن بوري عفرتي بوري عاوي وحاليري عفرتي بورهان بي ودالي هاي لكن يعني وحو هاي ساني قوري قوري جيسي بالك يعني قوري جنبا اسكتو سيبا ليري انو جوغو sidaaba loss hay sidaaba Djibouti magaca ugu horeeyay ku noqotay Côte française effectivement de Somalie maalesef maanta taariikhda soo idil baa la wala masaxay waxa soo idil baa laga dhigay inay sabro saciid noqdaan dad wadanka ku dhashay dad wadanka u dhashay maaha politigiyo buuq kale taa la keenay shisheeyo nooga yimiday dirdaba ayaa wixii oo idil masaxay taaladi masaxay taariikhdi masaxay لكن التاريخ ده اسم صحة سماها مالك استي يعني كقرنت هاي مالك التاريخ ده هاي سكك توس الساعة عفرت يوسومالد والجود وحي هاي ولا لا لكن سيادة وقد بورسيج يعفرته وحي هاي ضد إزجور سدا ضد هوان ويدار سدا ضد إسلام نول ضد سكالهين بو ما تنوحيهين لبضة قلو سيدا حوق له لو كرباشو لابد قلو دواتادا علوسا لو جيستو لابد قلو جنوسايد كا لغو سمي قلو كلاتو لتوكتي مجرتو لابد قلو لكن آد با لو توكتي لابد قلونا و لابد قلو ودن كا حي ستوين ويهي وحندونا ينا وحكاوي ديه بروفسورة هاد دكور وحد كاذا شي استاتيوغا قوليغا قولها شعب كا اما بارلمان كا oo aad soo qaadatay reference iyo buugaag oo aad tiri wuxuu waxa weeyaan Roble Afdeb arrinta markii aad ka hadashay wixii ka dambeeyay dawladda Djibouti statuugaasi kama hadasho lama soo qaado hata markii hadda la dhigayay ubax la dhigay ama flowerka statuuga wajigiisa dadka lama tuso maxaa bedelay baad isleedahay dawladda Djibouti arrintaas kadib dawladda Djibouti horta markii ugu horeysa dawlad maaha waa dawlad iskaga dhisan colonimo waa dawlad iskaga dhisan qabiilnimo waa dawlad iskaga dhisan been waa dawlad ku dhisan dad nooga yimiday baraha marka maxaa la yiraahdaa dad taariikh yaqaan maaha dad yaani taariikhdi tilena haysanaya maaha marka sheekada statuga waxay soo abuureen taariikh iska jirin waxay yiraahdeen cal kale geeyay weeyin anuu soo yaashan soo wala baaray al kale geeyay wax la yiraahdo meelna meelay iska qorantahay iska ma jirto ki qoreyna waa nin Ethiopian weyn oo la yiraahdo Cali Musaciye nugay mid ay shaca wuxuu sheegay been suyashi al kale geeyay waa ayo saacadda la yiraahdo waxay ka leeyeen waa ninkii dili aan la boore taariikhda hadda waxay waa yaani sheega saaxbuu giwa waa iska haysa marka aan la boore al kale geeyay shikooyinka maaha waxa dili geedi waraabe geedi malable laakiin shakada Djibouti waxa soo saaray gaal la yiraahdo Diide Mora Ali Harare meshisa waa ka sheegay Diide Mora kun iyo sagaal boqol iyo shan iyo siddeed ee Djibouti ba laga soo firxiyay xaggan buu yimiday buu gaali dilbo iska qoray gabayga Roble Afdeb xilla xitaa uu ku soo qoray ebika shakadan saacadu yiri waddan kan xilliga aan la isoo dhoofiyay tacliinta islaam u dhigto ayaan isaragnay Diide Mora wuxuu yiri
qof yar baa tahay buuri aan waxa gaari buuri da laakiin waxa jeclaa buuri inaa wax kuu sheego ninka statuga meeshaa buuri ku yaalla waa Roble Afdeb buuri waxay iska tusasaa inay tahay buuri Roble Afdeb waa yacni sawirka idil buuri qolxad kuu haysto waran kuu haysto yacni waranku waran ciise maaha buuri qolxadku qolxad ciise maaha buuri tafihiisa buuri saacadda la eego buuri wuu tafa waa weeyahay buuri waa Roble weyn buuri waa Roble Afdeb saacaddan idi buuri waa Roble waa laysoo musaafiriyey buuri marka sheekada sida Cali Xaraar meeshiisa saacaddan uga sheegay hal la beenaysiiyo baa la yidhi nin berigii sawiray ayaa la doodoonay Canada ku nool ninkii wuxuu wallaahi sawirka waxa sameeyey buuri nin good ah la yiraahdo buuri good kana psychologist saacadda la eego kuma sawireed ee Cali kale geeyay sheekooyin dejirin sheekada sida xilligan u sameeyna heer Djibouti in badan baa kacday waxay doonayeen inay guriga ummada tagaan isku sawiraan xaqii waxa laga dhigay xaqii waxa la dhigay ciidan kale yiraahdo jamhuuriya nuga yimid iyakuna maxaa la yiraahdaa Ethiopia ciidan kiba la dhigay waxa la yiraahdaa inay isku sawiraan ma waxay ku noqotay naxdin ilaa imika magacii waa lagu qori la yahay waa la aamusaya awr yaani fulerada iyo wax kasta la saari marka heer Djibouti qoladu dooni han noqoto qof kasta handaal weydiisido tiraahdo sawirka waa ayo lama yaqaano lama yaqaano magaciina laguma qorin imika sheekadii xilliga soo saaray wayaabayhiin sanad guraagu saacadu dhaco meeshiisa lagu sameeyay waa laga qaaday imika meeshii waxay tageen meelo kaleeta marka dadkan waa dad yaani ku dhisan been iyo bug dad taariikh yaqaan maaha waa dad wax kasta wala khabeenaya waa dad yaani shisheeye ah heer Djiboutina waa dad ku haya yaani silxun dadkii waddanka u dhashay qoladay dooni ha noqoto afar ha noqoto dad bulsha ha noqoto isaaq ha noqoto ciise ha noqoto masaakiin ba laga wala dhigay waa la wala xiray waa la karbaashay koran iskama haystaan biyo ma haystaan in miskiidaday joogan in kaleeta yaani qaxooti bay doonqdeen marka dad maanta waddanka wax ku haysta ma jirto wax alla wixii taliska haysta qoladu doon han noqote waa ku ka yimiday baraha waa ku shisheeye ah waa ku dirdaba nooga yimiday dadkii waddanka way iska wala xiray yihiin in Cali Cudum wuu xiran yahay Addis Ababa baa laga qaaday Cali Cudum waa ninkii soo halgamay lacagta Djibouti sawirka awoogii baa yacni ku yaala ninkii waa la xiray maanta Fuad waalidkiisii waa dadka u soo halgamay bandiirada Djibouti wuu xiran yahay maanta towlad baa lagu xiray Cabdukariim Aadan Sheer waa ninkii ahaa wasiirka waa ninkii doonayay inuu iyalka waddanka wax u qabto wax la qabto hafyo go'baalisiyay waa la xiray marka ummadii waddanka u dhalatay ay kaabu Ismaaciil Umar u silcinaya dadkii baraha nooga yimidayna wax kasto siinaya marka heer Djibouti way yahay waxaan doonayaa inaan wax ka weydiiyo professor dad badan waxay is weydiinayaan statuga ama taalada adduunka waddan walba hadda Faransa joogtaa England meel walba taalooyinka waxaa lagu qoraa magac taalada waxaa laga hadlaa qofkaasi waxa uu qabtay haddii gabar tahay haddii wiil tahay geesi hadduu ahaa waddanka u soo halgamay aqoonyahan hadduu ahaa siyaasi hadduu ahaa marka taaladan dhan ee baarlamaanka taala statugan maxaa sababta loogu qori waayay magaca ilaa mar haddii lagu faanayo oo leeyahay qofkan waa geesi oo ninka sidaa u eg baa inaga ah maxaad u malaynaysaa ama maxay tahay sababta magaca loogu qori waayay si ay dhalinyarada iyo dadka taariikhda raadinaya ay u bartaan maxay tahay baad isla sababta loo qarinayo sababta waxa keenaya dadkan waa dad gumeystigu noo keenay waa dad Ethiopian nooga keenay dirdaba nooga keenay
wax kastay iska xabeenayaan wax jirin bay yaani keenan wadu taa iska daayay dadkii baa laga xabeeyay inuu wadankan gada buursi uu soo dhisay arabay soo dhistay isaaq uu soo dhisay suudaan ay soo dhistay yahuud ay soo dhistay waxaa soo dilba laga wala xabeeyay umada inuu jaamac zeelici ahaa ninka ugu horeeya gumeystiga wadankan uu soo diro inay falsaasto gada buursi ay dog iska wala ahayn waxaa soo dilba la wala xabeenaya marka been iyo buugba la keenay taariikhdan hadda la yiraahdo waa Roble Afdeb waa la nacayaa una Roble Afdeb wuxuu yahay nin samaroon Saciida waxaa la diidayaa in la yiraahdo inay samaroon Saciid ahaayeen dadkii wadankan abuuray dadkii wadankan asaasay dadkii historigooga wax ku lahaa dadkii wadaniyaha iska ahaa waxaa soo idilba la masaxayaa taariikhdiiba la masaxayaa taariikh jirinba nono keenaya marka laakiin de taariikhdu wax ismasaxa samaaha maanta annagoo nool waa kan waa sheegana waa Roble Afdeb weyn Roble Afdebna lama diidi karo uu ka tirsan yahay taariikhda Djibouti soo yaashana saacadda digtid wuxuu yaani ku noolaan jiray baa layiri Djibouti ila arta hoosteeda waxaa soo dilbu iska wala haysan jiray wax kale iska daayay kunya sagal baqol iyo 77 ki alaka saacadan yaani qaadanay gada buursigi ku noolaa duuda damar joog aqaladoodii baa lagu gubay nin khaatu loo leeyahay Saalax Umar Xildiid ayaa aqaladoodii iska wala gubay wuxuu yiri aqal kale taa laga seenayaa Djibouti dadkii wadaniyaha ahaa ay ka ba aqaladoodii loo wala boobay alaabtoodii loo boobay xamaatoodii loo boobay waa loo wala xiray waa la tortureeyay dibaata loo wala geystay donc adu waxaad sheega samaxal yahda statue ya la mel ummadii baa deja la tooganayaa dadkan si aa wadanka looga masixi lahaa marka waxa ajeeb laakiin ani fikradda igu noqotay dadka waxa wala sameynaya waa dad gada buursiga uu u yahay abti taliska militaryga noqota mid wax alla wixii maanta taliska Djibouti haysta waxa ajeeba hooyadood taariikhdooda aan daadigtay gada buursi weyn aan waxay dalbaysay shalay ki abti ay ahaa xilliga la xiray generaalkiisa ahaa ummadda u silcin jiray shalay xilliga la xiray waxaan ahaa ninka ugu horeeyay xasbiga ugu tagay agtiisa joogay yaani istiloogeer fiktiva yaani ku daafacay haye laakin iyaku naaski ay nuugeen ayay tooganayaan gala buursi taariikhda laga masaxayaa de wax la arkay maaha xumaantaana deheede xumaan aad la fahmi karo maaha xumaanta inta la eeg way yahay gabagabadii aan ku sii dhawaanna barnaamijkeena maanta aanu kaga hadlayna Djibouti maanta 1977 ama 1977 xorriyadda Djibouti markii la qaatay dad badan waxay leeyihiin oo reer Djibouti ah markuu gaalka joogay baa la qaatay adigu taas ma aaminsan tahay anu taas xog baan u aaminsanahay inkastoo gumeysiga wax ka xun iskama jirto colonize wax la ogolaan karo maaha maanton maxaa la yahdaa gumeystigu wax la ogolaan karo maaha laakiin imika xilliga la eego allahu naxariistay axmed diini baa yiri gumeystigu Djibouti wuxuu haysanayay 120 sanadood 120 sanadood intuu nahaysanayay buuri inta qof oo la toogtay waxa ka badan taliska xasan guleed iyo ismaaciil cumar inta qof uu toogtay ogna taliska ismaaciil cumar iyo xasan guleed waxay toogteen malyuno gada buursiya heer Djibouti meel kasta lagu toogtay xitaa waa lagu daayay Djibouti intoo la daayay waxaa loogu tagay Bourhan waxaa loogu tagay ilaa Ethiopia dhibaatadii waa tan ilaa imika yacni iska socota wadanno aynan haysan waxaa soo idilna waxa ka wala dambeeya Ismaaciil Cumar maanta waxaad maqlaysaa dad leh maxaa leh
هذا صعب كاليا ناتما وسند جرادي ماتا أنك واحد ناتا هاي دتكي ودن كا هندان هاي دتكي ودن كودا شيء كودا شيء هندان هاي واحد ناتا هاي مالين جيريا مالين جيريا ناتا هاي محاكاني بنديردن نقانو معها قف يربا لجشي كينو لها بنديرد ديبو يعني جوبي أنا واحد جعلها كايو بنديرد جوبا أنتو توجلها ومضى ما أنت قف كودنيها هير جيبوتي بنديرد الجيبوتي سكوا مية قانو محل هذا هستا على كألو جو هسو سكوا مية قانو أرميجا جيبوتي أرمي محل هذا دولة جيبوتي معها وضد كول يمدي إثيوبيا عفرت وحيت لهذا ويالي بيرادين أسكرت جيبوتي ساعد أركان وانجوج تجورة وبخبان جوج مالكسته لو ما هيستا عيدا كجيبوتي وحلو هيستا ويالي بيرادين عفرت ما دركي مدحوينها إسماعيل عمر مدحويني مدى إسكو الشاقية مدحويني معها كل يوم فاض بوسار دكتور فاض سكجر معها وفاض سكحدو ننار لأقول سيها معها مركا ده كهر جيبوتي دولة جيبوتي ده عميسة وده معها وح لو قنسيها معها ولينا جري دي بقى الجيرة كوجا مسكين هم قطاء متكلة يعني هم قطاء إسماعيل عمر وحو سكتو سيا إنه نعيو وح الله وحي جيبوتي ودشي قلود الدوني هالنقطة تانا okay. يعني كل راجع سماها قلنا استوريك ساعدة ديكتي دولت كستو يعني كل دسم حوق دولت محالي هذا راكتا معها حوق مالين حوق وين ايا لقا هوركانيا واكا تاريخيا ساعدة لأركومي قستو وبحصدي صدام حسين وبحصدي قدافي وبحصدي إسماعيل عمر ودي وحيسن ومما ليو إنه محالي هذا كل راجل دونه ماشا أفر تقفو نوغا كاني سوماليا إيو دردبنا ومما ليو إنه محالي هذا جيبوتي سيدا وغو عياريان داتكا ودانيها سيدا إنه لو جوك جوك سن دونه مركانو هير جيبوتي waxa ka leeyahay qolada idoon ha noqoto iswala haysta baa leeyahay absolutely baa leeyahay diktator kan diktator ragduna maaha waqtigiisa ba iska dhamaaday waa kan iska xanuunsanaya dibaata iska haysta askartiisuna askar itaale maaha shale baa ugu dambeysay alatriangi waxa laga leeyahay waxay soo galeen dumera askarta Djibouti afartan bay qaateen marka wuxuu isku daafacu iska ma haysto waa askar yaani ka adag shicibweynaha uu marka waligi waheed hayn xiro hayn silciyo waqtigiisa baa leeyahay uu dhamaaday ha ka nabsoodina en way yahay en gabagabadi su'aal ma rabo inaan ku weydiiyo professor Hussein en adigu waxa soo dhacay oo arina wali ma isku dayday inaad wax ka qorto ama diyaar ma tahay inaad wax ka qorto wax buug ah inaad diyaar sidii والله إمي كهان تاريخ دي جيبوتي بان يعني اسكا قرا انت بدل محال لهذا إمي كهان وحا يعني كو قرا دباتا دي شعبينها جيبوتي سو قادي بوغا إن شاء الله وبوغ يعني سو بحدونا تاريخ دا روبل أفديبنا حوق بان محال لهذا ودودونا وقرا marka maxaa leeyahay waxana loo naco waxanu wixeyay waxana loo xabeenayo waxa soo dilbaan iska qara marka muddo yar oo gaaban dibba ku soo noqon doona si aan uga sheekeyno taariikhdiisa inshaallah miyujira wax baaqood u dirsid shacabka Djibouti ku taawanaya shacabka Djibouti wallahi waxa ka leeyahay waa tan de waxa noo soo socota ciid waxa leeyahay ciid wanaagsan هاي اللوبينا وانسكا ولا جيريز وانسكا ولا جيريز سن هاي ديكتاتور كان وانا اسكدل قادنا ديكتاتور كان نسيان اسكدل قادنا انكو انا نسكو سو جيد جيسنو ماها انكو وانا اللونا وح الله وحي
dhibaato noo keenaya annagu waa inaan iswala haysanaa afar noqota ciise noqota gadabursi noqota isaaq noqota carab noqota heer Djibouti baana dadkii waddanka haddaan nahay dadkan shisheeyahan waddanka aan lagu tolay gumaystiga u shaqaynaya waa inaan maxaa la yidhaahdaa iska firxinaa awala cabsoonina heer Djibouti baan nahay waan iswala haysanaa waan iswala maqaanaa taariikhdeennuna taariikh baaba'asa maaha intaana waxaa leehanay adkaysta ana cabsoonina aad iyo aad baad umahadsan tahay inta ayaan ku soo abeerana barnaamijkeennii aan u mahadcelina Djibouti maanta waa barnaamij taxanaha maanta nu marti uu nooga ahaa professor Hussein Ibrahim Xumed oo ah bare sare oo wax ka dhigo jaamacadaha iyo iskuullada ama kuleejada waddankan Faransiiska gaar ahaan Baris iyo nawaaxigeeda professore aad baan kaga hambalyeynaynaa kugu hambalyeynaynaa kuguna bogaadinaynaa guulesaan ku leenaa